waxaa qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho maanta ka dhacay dibadbaxyo ay sameeyeen dhalinyarada kaxeysa mootada nooca loo yaqaan bajaajka kuwaas oo ka cabanayay tacadiyo kala duwan iyadoo banaanbaxani uu ka dhashay kadib markii dil loo geystay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka bajaajka ah iyo rakaab saarnaa mootadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineer Yariso oo gaaray isgoyska Bakaaraha ee degmada Holwadaag halkaas oo kumanaan dhalinyaro kula kulmay waxa uu si kulul u cambaareeyay falkii maanta ka dhacay isagoo sheegay in marnaba loo dul qaadan doonin xadgudubka loo geysto dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. marka hore waxay kaga mahadcelinaynaa shucuurtiina iyo sida u soo bandhigaysaan sida aad noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubanay labada marxuunna u tacsiyeyno falka cidii geysatayna aan ka daba tagno taliye booliisku waa cadeeyay sarkaalkii meesha mas'uulka ahaana wuu xiray taliyaha wuxuu xiray waxay tahay in oo la daba galo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waa waxa la rabo dhalinyaro magaaladiini waay dalkiini waay dalkan wuxuu ku hagaagi karaa annagoo midnimo iyo wadajir uga wada shaqeyno sidii aan sharafka iyo karaamada iyo caasimadan u soo wada ceshan lahayn waxaan idin rabnaa marka haddana caasimadan iyo dalkan yaa iska leh dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto dawladdiina la xisaabtantaan annagana diyaara idinna laakiin in wixii amniga oo darrada ka qayb qaadanayo dadka idinku soo dhex dhuumanaya taayir gubaayo oo dhagaxa ku tuuraayo ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagaxa ku tuuraayo aan meel ugu soo wada jeesano annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiini waay dalkiina hadda idinku u istaagay yaa u istaagay marka aad idinkaga mahadcelinaynaa sida aad u soo istaagteen sida aad u rabtaan inaad u qabataan falkii dhacay laga daba tago soo ma rabno mis wax kala rabnaa taasna taliyahana waa idin ballan qaaday annagana waa idin ballan qaadaynaa hadda maanta waxay taagan tahay qoyskii marxuumkii naga geeriyooday aan u wada naxno qoyskaas aan u damqanno aan u duceyno aan ayagii muxuu ahaa aan wax u qabanno sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dibadbaxyaasha dhankiisa la kulmay ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horkeeni doono gacan ku dhiglihii dilka geystay ciidanka booliiska idin taagan wax idinka idin shaqeeya amnigiina sugaan saxma amniga nolosheena oo dhan haddii wax dhacan waa laga daba tagaaya ninkii sarkaalka madaxda ka waa xiray kan kale tan waa keenayna ehelkii uu ka dhintana sabr iimaan Allah ka siiyo idinka oo dhan sabr iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen laakiin wixii xaq iyo wuxuudina meel baanu saarayna waxa inoo soo haray amniga inagu dhan baa ku nool soortay ma amniga waa amniga ku noolnahay waa amniga hooyada ku nooshahay waa amniga abiin ku nool yahay walaalidina ku nool yihiin amniga inaga iskale migu raasantiin yaa iskale amniga inaga iskale Mukhtaar Cabdi Aadan telefishinka SBC Muqdisho.